mobilka laftuga ka dhimay mobilkan gusho markay nolosha waa xabsi kor ka furan waa sababta maalin walba aan u shaqeyno si aan u helno nolol wanaagsan oo leh mustaqbal wanaagsan waa sababta ugu weyn ee aan ugu baqno dhimashada maalintii oo dhan halkan ayuu marba dhinac u aadaa waxa uu leeyahay xaas iyo caruur haddana ma awoodo in uu u shaqeeyo ma haysta caafimaad oo ah awoodda qof u siinayso in uu aado halka uu doono muddo bilooyin ah ayuu sidani ku yahay halkan oo ah guriga uu ku biilayay hooyadii iyo qoyskiisa laakiin maanta waxaa isaga ayaa u baahan in caafimaad loo raadiyo anigoo la yiraa xaliima cabdulaahi waa qoys danyar ah oo daruufo daahshatay waa hooyada dhashay wiilkan waxa ay walaalaheeda islaamka ah ee soomaaliyeed ka dalbanaysaa inay caawiyaan oo halkii wiil ee u shaqaynayay ay allah caafimaadka haye ay caafimaad ugu raadiyaan wax oo macnaha oo masaakiinnimo la iska dheh aniga wax igu sii haya male ilmahan waa kana ninkii igaarkii oo adii faanhuradeyga aysaan oo iga noqday waxade oo macnaha oo ku baanneyna isataan maa ku goyna maas maa ku goyna iga dhaaf horta kaas waxaaba iga daran baadina baahida iyo kadeedka iyo dhibaatada iyo rafaadka haddii ilmaha ay iga yaabayaan kuwaas aan horta mawe dadkan diriskaa waxay ii keenaan isiroo shaahiya ii keenaahin ilaahay ilmaha waxa ku siisiiso haddii oo wax u helaysid ilmaha badarka ku siisiiso marka dadka muslimka oo adii dariskayga ah ah xaal dee markay arkeen waxay ireen adeeba saantaha xaalkaada wax alaal waxaan karsano aan kuu keenaynaa iireen marka dhibaato badana ay hayso guri ma haasto waxaan ku iri ilaahay makuu darnaadee wax oo hadda maanta oo meel oo aniga oo gacantay ku fiiqaya ma jirto aniga masoo shaqayn kari cunugasaanoo igu noqda rafaad dhibaato guriga waa kana haddoo roob imaad meel lugta laga dhigo ma laha marka dhibaato fara badana aniga soomaali weynta aan u sheegto haya dhibaatadeega wax weyntahay cabada hadda wax dabka oo ku shubta xataa ma laha dadkaana oo a ii keenan kuwaan oo shiidladan meelaan ka timaada kuwaan mooskan ayaa ireen ilmaha haddii nafta u yaabtid kuwaan uku karso aa ireen wax kaleento haasta ma laha soomaali weynta meel alaalmeehay joogto nambarkeyga 8 84 42 eber 9 aa u dambeyso ilmaha wax ma u haasto wax oo sii ma haayo aniga waxaa ku rafaada ihaa meelaan wax ka keeno ma laha hadda in maskaxda in xanuunka bato iska qaylana iska cabaada haweenkii ab imaan la ku dhafroya anile ku dhafroya haweenkii maanta insaan ol taaganahay aniga xataa xal cashir cunug yara ilmaha dadkaa ekeena asaasii ilmaha maantii wax ku haasta ma laha rafaad dhibaato kun ku shidno ilmaha biyaha iu keenaya dadka dirsaalaha isiya zikriya cusmaan cabdi zaka soomaali warbaahinta city jowaar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya